dadkeennana waxa waalay waa saaxiib xuno marka runta loogu tago madaxda saaxiib xun baa waalay ama la taliyaha u ahaadaa ama wasiir nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku ilaahay khayr la doonee madax jacala lahu bitaanatan saalixa saaxiibo wanaagsan buu sameeyaa oo la taliya kii kalena saaxiibo xun odayaasha waxa waalay saaxiib xun halkan uu joogaayo masaajku iskaga wardiyayaao mid baa dhagta wuxu saaraya wuxuu odhayaa shirkii reer ebel baynu leenahay waa kaa kaxeeyey wuxuu dhex dhigayaa qabyaaladii iyo balowaddii iyo boolatiigii waxaaba laga yaaba jamac dambe inaa soo haleelinba dumarkii waxaa waalay saaxiibad xun hooyadii islaantiiba kala dhex galaysaba odaygii iyo islaantii kala dhex galaysa waxaa laga yaaba inuu soo haydo iyadoo faraxsana intu ka yimaado iyadoo calayso a maxaa dhacay dadkuba caynkaa ma yeelan adiguba caynkan mahi reer hebelba caynkaa ma aha mid baa ka dhex hadlaysa tu saaxiibadeedabaa ka dhex hadlaysa oo saaxiibtinimadiisiiba ka sokaysaba waa musiibo weyn waxaa laga yaaba ciyaalkanayn la ildaranay saaxiib baa waalay gurigaa lagu rabaynaya madarasadaa lagu rabaynaya shaaricunbuu saaxiib xumi ka helaya soomaalida dabadda maqasheen ee caruurtoodu gaangiska ku biireen ama daroogada iibiyaan mushkiladda u weyna waa saaxiib xunun markaa daraaseeyeen waraystay waa saaxiib xun ilmahoonoo wanaagsan unbaa guriga ka tegaya mid yar unbaa helaya oo gaalaho wuxuu leeyay kabahaagu way xun yihin shaarkaagu wuu xun yahay $300 ku arabax saddexdan kale mobile siiso markuu saddexdaa usiiyun buu marka dambe odhanaya adu waxa lana lacag xakeed ka keentay kuuskan yar baan iibiyaa daroogada xashiishadda aadna soo iibi waxaanoo lacagana halkaasaa laga helayaa dawaaya edi uu ka shubayba gruubkii maafiyadahaabuu ku biiray wadaadkiina saaxiib xun baa helayo isagoo halkan fadhiyo kitaabka akhriyaya ama khudbadda ayuunbuu odhanaya war kursi baa la fuulahaa tanin weyn baad noqoto masaajka dee dhex fadhi kari mayside balkaale aad yar ruqaansatide miyaynu dibba u aragnayba khudbaddii iyo kitaabkiiba u tuuray war mushkiladeennu waa saaxiib xumaadaynu waaye waxyigu siduu uga digaynu markaa yar dul maraynaa saaxiibka xun waxyigu wuxuu sheegay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dab dabna lama soo dhawaysto aljaliisu saalix waaljaliisu suu buu nebigu ka digay ayuu kala qaaday saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun saaxiibka xun muxuu ku sheegay inuu la mid yahay qof dab shidayo kale dhimbiilaa ka duulaya bal adigu nin dhimbiilo shidaya oo dab milix lagu shubay oo dhagagacdaa haya ninka ag fadhiista maxaad u malayn waa qiir waa dambas waa maragubata kacaa fadhiisa uun kacaa fadhiisi baad ku jiraysa nin dhimbiilo shidaya haddaad ag fadhiisato saaxiibka xun gurigaaga lama keeno nabigaa idhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka waramayay saaxiibka ka digayay walaa taatid baytaka ilaa mu'minan walaa yakul tacaamaka ilaa taqiyu riwaayana waxay sheegaysaa walaa tasxab ilaa mu'minan walaa yakul tacaamaka ilaa taqiyu gurigaaga ha keenin qof mu'mina mooyaane raashinkaagana yuu cunin qof mu'mina mooyaane macnaha waxa weeye hala saaxiibinoo ha soo dhaweynoo guriga ha keenin qof liita casuumadahaagana ha ku casuumin qof liita sadaqadii lagama hadlayo waa la siin karaa cid kasta saaxiibka xuni ummado dhan buu halaagay markuu ilaahay ummad halaagaya saaxiibo xun buu sameeya suuratu fusilat baynu gaari insha allahu waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum xaqa calayhim alqowl ummado saaxiibo xun xun baan u diyaarinay ummadaha a arkaysaanay la halaagay waxaa laga raacay saaxiibo xun buu ilaahay yihi subxaanahu watacaala saaxiibka xuni diintaadu kharibaa haddaad inay iska diin wanaagsan tahay oo khayr leh nebigu wuxuu xusay inuu diinta kaa kharibi karo almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum an yukhaali qofku diinta saaxiibkii unbuu haystaa war qof walowba iska fiirik hadla saaxiibayso si aanu diinta kaaga kharibin saaxiibku khaatumada ku seejiya maxaa ku hadhay badde saaxiibka xune khaatumadiiyo karkaarka uu ku weydaarinaya u fiirsan nebi maxamedo adeerkii abu daalib shahaadada u laqimaya abi jahalna dhagtaasuu kaga hayaa wuxuu leeyahay hana casoobi nin waxaad ahayd geesiya haddii maanta aada halkaa ka baydho oo diintii cabdilmudalib khilaafto inantaada dib loo guursan maayo
war meesha xaraga kaga tag sidin kibo wuxuu ku istaaraya fariiqa biyalada war fulay han noqon in buuri ay saxaj nabigi mu dhageysan inuu runta sheegayo oo ogaay abi jahal buu dhageysto kharabi karkaarka waydaari hada saaxib wanaagsan haduu soo ag fariistana khaatumada allah waa ku waafajin kara inaki nabiga la saaxibka ahaa yahuudiga ahaa uu adeegayay markuu sii dhibeenay nabigu soo ag fariista wuxuu dhahay ashahaado halkiiba ku ashahaad aw ku islaamay nabigu kula wareegay calayhi salaatu wasalaam ku aas aabihiina kaga hadhay saaxibka xumin shafaacadu ku seejiyaa wanaagsan saaxiibada wanaagsan waa isu shafaaco qaadaa saaxiib xumin laakiin kuma shafaaco qaadayo alakhilaaw yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin dadka taqwada lunbaa maalintaa isu shafaaco qaadaya famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiin maanta wax noo ergeeya ma haysano ergadayadii waxaa kharibay saaxiib xun baanu lahay saaxiib ka xumi jannadu ku seejiya ilaah jannada hana seejin cadaabku ku hogaamiya suuratu lfurqaan ayaad ka akhriyaysa ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني وانا عبنا يا علن علي وحليه كنت درد ايد ما النبي محمد راع ما صاحبك حمايكي وكا قرانك ويداري ما انت هلكا سو دغد صاحبك حمي وحاسو ايان درابو ليه وحاسو ايان درا او نبي كدغي عليه الصلاه والسلام القران كدغي قصدان وحا كو جيرتا ايات كانو هورين دغيسنين اهل الجنه او شيكيسنيا واقبل بعضهم على بعض يتساءلون وفرح سينو جنده كو شيكيسنيانو وايها دنيا لا اسكو وريسنيا اللهم اجعلنا من هؤلاء قال قائل منهم اني كان لي قرين اتبه الله وحورني وحا ادونكي جيراي ميدانو صاحيبهي يقول انك لمن المصدقين وحورن جيراي انتو دليلو ورما كو اشهاتاده وددك اخره اي وحا رميسن باده dadka aan noqonin aakhira cidina ina soo saari mayse bal imkaan eegnaa uu leenaartu galee fa talaa faraahu fi sawaa'il jahim saas uu eegay wuxuu arkay saaxiibkiisiyo naarta xaq hoose ka geeraraya markaas dabeetana ilaahay ku mahadqaya ilaahay ka reebay subhanahu wa ta'ala waxaynu leenaa saaxiibka sunaysana silac ku xambaarsan hal iska ilaali digniinteen waa taway intaasoo daliilaynu akhrino quraan iyo xadiis balahi saaxiibkaasi ka digaya dad oo dhan waxa kala kiciya saaxiibka saaxiib wanaagsan hadduu qofku soo dhagaysta adduunyadana uu soo dhawaysta adduunyadana uu ka horumaraya akhirana uu ka horumaraya haddii kale labadaba uu sheegay weliba maatida iyo caruurta iyo dumarka loo xulo saaxiibka daayartiya siiba caruurta yareed marka ay marxalada muraahiqa ama teenageka la yidhaama saaxiib la-adaan dad tidhaa waan saaxiib tiraya saaxiib la-aan maayo laakiin mid wanaagsan u raadi masaajidka geeya aqoon fiican la raajiciya tartanka khayr kale uu kaga daydo arrintaa inaynu aada ugu baraarugsanaano aada ugu baraarugsanaano oo caruurtaada aanad ka war la-aanin saaxiibadooda wax weyn weeye wahaadaa ma aquulu waastakfiru llah wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu